waxaan idiin sheegayaa anu mahad celinayaa alle subxaanahu wa tacaala bacdallah madaxweyne cabdicasiis lafta gareen iyo dhammaan wasiirada saaxiibka iliyaas uu ku jiro waad mahadsan tihiin abtiyaal waad mahadsan tihiin aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee aad abtiyaal iigu samayseen cadaaladda xalay markay hooyo ila soo hadashay bacdal makhrib xaramkii jooga baanahay wiilkeennii kulan waxaan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan iyo si walba maqalkeenna iyo muuqaalkeennaba inii soo gaadhaya soo dhawaada idilahaantiinba maalmo dhaweyto ama maalmihii ugu dambeysayba waxaa socday in walaalkeen axmed biif ama axmed khayr cid kastaba magaciisa sida ay u taqaanaba in muuqaal argagax lahaa laga soo duubay hooyadii kaasi oo ay ku sheegaysa ama uga codsanaysay hooyadiis in ay wax uu ka qabto xaaladda duruufta ee haysato ama ay haatan ay ku sugan tahay muuqaalkii wakiil axmed biif uu soo fadhiistay baraha bulshada siba bartiisa facebooka taasi oo uga codsanayay reertiyaashii iyo sidoo kaleeto maamulka koonfur galbeed in ay wax ka dhahaan dadkan sumcaddiisa ku ciyaarayo arrintii waa kii markii dambe haddanana maamulka koonfur galbeed ay ka hadleen ayna markii dambe ay soo qaqabteen dadkii ka dambeeyey muuqaalkan argagaxa leh iyo sidoo kaleeto odaygii uu ka cabanayay ee uu dhibaatada ka sheeganaya maamada ay wada joogeen odaygiina waxaa lagu sheegay in xabsiga lasoo dhigay haatan axmed khayr wuxuu soo fadhiistay mar labaad bartiisa facebooka wuxuuna oga hadlay arrimo badan oo ku saabsanaa maamada iyo sidoo kaleeto mahadcelin uu soo jeedinayo bulshada soomaaliyeed siba reer koonfur galbeed oo reer abtigiya barnaamijka waxaa igula sugan studiyaha axmed axmedow adaa muuqaalka hadda narkii adoo daawanayo si fiicanna usoo dhammaystay usoo daawaday axmed wuxuu ka yidhi mahadcelinteen iyo sidoo kaleeto arrintii ku saabsanayd kiiskii hooyadii yacni muuqaalkii laga soo duubay falcelintiisa badan ay bulshada halkaasi ay ka sameeyeen bal adoo noo soo koobaya waqtiwalaal aad ba umahadsan tahay sida qurux badan ee islamarkaana barnaamijka ugu soo dhawaysay haddii aan gudagalo arrinta axmed khayr axmed biif ma dhahayno ninka axmed khayr baa lahaa waxaa jirtay inaad maalin dhexaas muuqaal laga soo duubay hooyadiiso inaad dayac aad fara badan ka muuqday islamarkaana micnaha ooneyso isaga oo micnaha sheegay in micnaha qaabka micnaha dadka wariyaasha ahaa islamarkaana baahiyeen muuqaalka sida codka u shubeen mise u baahiyeen inay si qaldan taasi ay wuxuu ka codsaday marka dowladda koonfur galbeed siiba micnaha lafta gelin iyo wasiirka warfaafinta wuxuu ka codsaday dowladda koonfur galbeed siiba madaxweynaha lafta gelin cabdicasiis lafta gelin iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta eeiles nuur islamarkaana micnaha uu ku sheegay in micnaha dadkii muuqaalka baahiyeen in micnaha si qaldan u baahiyeen sidoo kalena wuxuu codsaday in ninka hooyadiisii adeerkiisa ah islamarkaana hooyadiis qabo in mar walba uu dilo dayac uu ka muuqdo dhibaatada artina isagu u geystay sababta wuxuu yidhi ani hooyadii ayada waxaoga u dhahay nolol fiican ku nool marka wuxuu dhahay waxyaalaha u diro sida lacagta oo kaleeto wuxuu micnaha ku isticmaalaa u dhahay maadaama uu leeyahay balood in khaad iyo waxnoocaas oo kale oo ku cuno marka wuxuu dhahay maadaama hooyadii xitaa muuqaa ku dhex dilaya isagoo oonaya islamarkaana murugo aad u muuqata aad mudo murugo aad u inay ka muuqato ayaa wuxuu sheegay in micnaha cadaalad loo samarsiyo laakiin maasha allah waxaan aad ugu hamalaynayaa maamul koonfur galbeed islamarkaana micnaha arrinta ayada isteeg ka qaada waxaan arkaynay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka koonfur galbeed oo ay shalay muuqaal uu soo duubay uu ku sheegay wasiir in ay tallaabo sharcila ay ka qaadeen ciddii ka dambeysay bahdilka iyo sidoo kale sumcad xumaynta loo geystay sheekh axmed khayr taasina dhammaan ummadda soomaaliyeed aad ayay usu dhaweeyeen arrintanina kulley muuqaalkan hadda axmed khayr uu soo duubay waxay daba joogtaa fariintii shalayto ka imaatay wasiirka warfaafinta ee maamulka koonfur galbeed haatan axmed khayr waxaan aragnaa dayacaad badan oo hooyadiis ka muuqato asaga laftirkiisa waa u qartay in dayacaad badan ay jirto iyo sidoo kaleeto tacadiyad uu u geystay odayga qabo maamada axmed khayr hooyadiya haatan wax tallaabaa oo uu qaaday tan iyo intii muuqaalka lasoo duubay axmed khayr oo hadda la sheegi karo ama asagu uu sheegay ma jirta haa way jirtaa sababto ah wuxuu inoo sheegay in xalay hooyadiisa isla hadleen u sheegtay inay fiican tahay dadkii micnaha micnaha meesha ayada ku sugnaa dumarka ahaa iyo kuwii raggii micnaha oqaasha ahaa in micnaha hooyada u sheegay in hooyadiis loo sheegay in micnaha ninka asaga uu ka dhaadhicin fikrad qaldan marka waan la sugayay micnaha jawaabtii sheekh axmed khayr
sababta ee maadaama diimaad dhaxas u furin u diray maamulka inaa ku fur galbeen ee suujoobeen marka in hadda muqaalkan wuxuu ahaa muqaal inta badan isugaas markaan lahaa in goormuu saal doona sheekh Axmed Qeyr waxna la saqalta een mid kale waxaan aad u faraxsanahay sheekh maanta inaa maalmihii muqaalada labada muqaal u dambeeyay ee muqaalkan caawu soo duway aad buu kala duwayay sababta muqaalkan waxa ka muuqata farxad aad u far badan in inaa uu yahay hooyadiisa oo dib ula madaway inaa salan marka roon inaa in hooyadiisa u jeclaa oo dhawayso sabad gelin jiray hadeen dhan dhaqaal hadii kala tahay inaa hadeen inaa la hadasho inuu la hadlo kala to marka een aad baan u faraxsanahay een muqaalkan caawu inaa soo duway farxad aad badan ba ka muuqatay een hayow een أحمد هيو عنده إن أن هل سؤال هل كاوي ديني يا إننا جو حنا إن ولا إن دلي ولد بين سكري إن for example إن هو جذي أنا عند أباه إنتي كلا تجان إن ونن كلا جرسدو نكاسي ولي وأباه إن حق أيون مذي هاي إن حمان كست يبلوت كلا استعماريو إن طبعا وحاء إجسار المسؤولية تاسي أو إن عن أضيع تاسي أم كوانيو لبعتها حيسطو een ahmed khair nuwani sheekha een asaga aan naga cilmi badan haatan een waananin een ku sugan hadda meesha barakeysnayd ee xaramka een walow uu sheegay een in een odaygaasi in badan uu ka waaniyay dhibaatooyada iyo een waxyaabaha uu reerka ku hayo laakiin wali waabo een waxa uu xumaday yahay in yaani loo ihsaan falo ninka hooyada maadaama jacaysay in ninkeedana khasab ayay ku noqonaysaa inaad jeclaato sababtoo ah ayada la midowday nolosheedii ayay ku biirtay ay ku biirisay ama ay yaani waa nin ay ciyaal u dhashay oo magaraysa in nin iyo in islaantiisna in laba kala dhex gali karo in marka ka dhex gale in muhaadba waxa dhalinsan daa xad khair in waxaan u dhalinsanahay in dabcan aniga dhalil weyn oo ma soo jeedinayo laakiin arinta in aan ku haysta ayaa waxay tahay in ama aan rabin inaan su'aash ka weydiyo in wax kasta oo ka dhaca reerka gudihiisa waxay ahayd in uu asaga sida ugu fiican uu xaliyo laakiin asagu wuxuu sheegay inuu xallin waayo laakiin arrintu ma taalo meel la xallin waayo in odaygani maadaama uu yahay aabihiis aabihiisa labaad uu yahay oo ciyaalka asaga la dhashay in ay walaalaha yihiin ninka dhalay uu yahay waxay ahayd in yacni in wax kasta oo raali ku yahay ama uu ixsaan fali karo inuu sameeyo in hadii arintaasi ay dhici weyday ma ahayn hooyadiis inuu ka jarto biilka yar in kulli dabcan hadii in odaygu uu qaar balwad ku isticmaalo qayb uun ba ka soo gaad lahayd maamada in arinta hadda taalla ay waxay tahay in xiriir la-aan muqaalkanna wuxuu kashafay yacni silta meesha ku jirto ahayd in axmed khayr uunsan la xidhiirin maamada hooyadiya adiga maxay kula maxamed aa ka dhexgale axmed khayr wuxuu sheegay in hooyadiis micnaha uu biili jiray haddii ay noqoto in lacag xalaal ah iyo hadday noqoto xaaraanbo wuxuu ula jeedaa amikuu xaaran lahay waagii fanaanka u ahaa islamarkaana shuguu uu qabsan jiray mis califadoo kale tokeys jiray wuxuu dhaa wax waliba aan helo oo u diri jiray ku dhahay laakiin nasi marka taa tahay ma aan ahan diif hadalkiisi inu dhahay oo hooyadii micnaha lacag uma dirin oo waan gooyay ma aha taas laakiin wuxuu dhalinsanyaha mas-uul yahay in micnaha ninkana adeerkiisa ah lacagta hooyadiisa u diro isla markaana uu u tagay in micnaha ay biil ay u saxasho in ninkani odayga ah uu u isticmaalo balad uu kato kaleto maadaama hooyadiisa micnaha ma hadda jeer uu dilo ay ka dhahan karin aad uga cabsato waxaa sidoo kale arkaysay in hooyadiisa iyadoo muuqaal duwaysa candiif in xitaa uu dilay waxaa kaloo inoo sheegay in micnaha uu ku ogaa puntland hooyadiis oo nolol fiican ay ku noolaad uu u tegay laakiin uu intuu soo raray uu keenay meel kaam ah oo ka tirsan koonfur galbeed isla markaana waa meelaha hadda micnaha muuqaal la soo duway dayaca arta ka muuqday marka axmed diif waxaa jirta waxyaala fara badan shaksiyaad aad ogaan karin hayo aan ka dhexgale sinaba ma u dhici karto inaan hooyaday meesha ay ku sugan tahay iyo hadday soo guureysay hadday kaam imaanayso inaan ogaan waayo ma dhici karto isku dhac walba oo reerka gudihiisa ka jiro arrintaasi arrin hadda maskaxdeena geli karto ma aha sawadayaal intaasi ayaan gabi ahaanba kusoo koobaynaa muuqaalkeenni yaraa ku falanqaynaynay axmed khayr ama sheekh axmed khayr muqaalkii quruxda badnaa ee uu halkan soo ku soo duubay intaan muqaalkan muqaalka xiga aan ku kulmi doono nabadgelyo.